السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وعنا وناكسن دا وذيال كسو دواد چنل کا قيس رحمة ووالال كين قيس ابديت كسابسان هو يسو ماليهد او موقال كيدا براه بلشد قبصدي او انشال ايدي لسو وداغي قيب كميدا مانتو حان دين هيا ابديت كسابسان هو يدي سو ماليهد او موقال كيدا براه بلشد قبصدي لابدن بري لسو دافي موقال كاسي او موجنايو هو يداسي سو ماليهد او ليس كسبني آدن نمك بحسن ولا نغماين hooyadaasi arrimaheeda siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay waxaa jiray dad sheegayo in ilmaha laga qaatay warar kale oo sheegaya ayaa jiray in ilmaha la gashay building loogu talagalin ama dhismo loogu talagalin ilmaha ila la galo sidoo kale waxaa la sheegay waxay heysataa cunug yar oo sokor qabto cunugtaasi sokor markay ka dhacday ayaa hospital laga wacay inay cunugta keento kadib way diiday sida darteed ayaa loo xiray arrimo kala duwan ayaa jiro maanta arrintaasi xaqiiqadeeda ayaan idin hayaa dadka yaqaano ayaa qadka noogu jiro si toos ah u wacay maamada laftirkeed la hadlay ila dhageysta muuqaalkan ku soo dhawaada way fiican tahay alxamdulillah waxa dhibay ma qabtay ilmihii ma laga qaatay maama ilma laga ma qaadanin gabadhan building loogu talagalay immigration-ka ilma la gashay kuwaas boolis ugu caanaagtana naag ba oo jidka mari bay ahayd sawirka ka duubtay oo kulaa sawir ka duubtay baa qaldanayne waa qasur ma aadbay u qaldantay ilmihii laayay muslimnimo oo xalta حبيبتي اوكي صفيه وصل اسكتكم حيسا ابو هنددين قبل ما اركب دي ميل خلدن بس ونقشاي ايد وي دي دنا ماشي الما لو قمت الاميجريشن كده لك شي دنا وين ملعب كيسته بكس اوكي والله هتو الميل ابد بعدي نص دقيقه الحمد لله ما يد وحل لا مرايا ولا مرايان الا عادي وهتو حاله وحده في مجرو ما شاء الله نهال انت وهي مي شرطه من ساره ابو من يابلس اوكي سي ماما صفيو صح واي وحي لا دي بوليس كم من صوت واي من يابلس وابو حبيبتي هرتو انا كنت قنا ان ودي دنين انت غبرتان براف سي جيد لا الىاليو لكن اس كوميونيتي سوماليا هرتو ان كمرده غبر كدوبتي ما اي كخما سببتو اه ماركي اغالده غعنته او غشيت aniga ilaahay waxaan ku baryaa maalin walba oo i xirayaan qalad bay igu xiraan maalin walba 10 mar 20 mar amala xabsi tagay ilaahay waxaan ku baryaa qof i duuba inaan helo hal maalin baan duubay hadaan ogaan lahayd hal maalin aan duubay sidaan ugu badbaaday hadaan la socon lahaydeen kamarada ma aadnaan sheegi lahayn aniga waxa wada hadli doonaa code beeleeda maxkamad beeleeda taa way code hadli doona la problemka meesha yaala waxay tahay gabadhan inuu xanuunsan sokorta ka dhicina way wadatay naagti duubtana ma aha naag caawisa because marka luqada qaan waxa wanaagsan qof ku caawinaa tash okay qof emergency markay leedahay idana la jeebay because cunugti waa sokorta ka dhacday cunugta caawaya sokor bay leedahay hoos fadhida departmentigas waa keena ay gabadha ku xireen waxa waa immigration ko passport laga qaato ha pitting ka weyn doontan ku dhaxyaalo weeyaan baayay baasha seet warqadaaba loogu soo qoray ilmaas waru ilmo la lama gali karo warqadaaba ku qoran tahay maxay ilmo ula tagto warqadda ma loo akhrinno laga yaabo in qof uga tagto ays ee wadaa way sid xataa abo hala iimaanina ku qoran dil u dhaala iimaan ma la iimaan kartid ee labadra mid dooro ay ku noqoto marka balana way u baahan tahay way hooyo iska amush yanaay noqoto الحمد لله ورتشكر كذا قدام ودعي ان شاء الله خير انك ورجينا ولك قالوا ما سنت سايسه قوتنا اي ولا شيء نهال ادي اضبط ما سنت هذا بنغ فرح الشوا هذا لوغو ولولا ما انا سنت اي والله ان غودا وحي هي ست كور سكرت كدعدي حتى ان وعيدان تليفون كو اي وحي ادي محلي جري ماش ددك او اساسايد لا سيو محل دا ماشا او ها عجريش ما شاء الله
هاوي دي تعنوك تين سكرت ما كي كده على دمشق يعني كينا أوكي وسكين خير مستور واي بعد ده ويحير عيال لا أمرجنس اللي جين مايا وحنسي كرا وقاري قاع عصبة يسكر وسارة تاريخ لا سارة المها آه ما يودي تركها أوكي وسكين guys قصدا قدر أكون عندكم هنا single mother man go to Ninka Africa Jerala Nukutakurish. Was single mother day. Mahidan Tadamika Hadiniki Kadalay also Kula Gay Serenity, Vital Key, Social Key Melorba. ناكتن وعلى قبائل ملقبة مع سينجل مادر وحاوة قفك الشقة قرية قبطو أو الماء سكول جيو أو الماء قروشري قوسمي أو الماء دكتر جيو مع سينجل مادر وفانتو أوكي إلا أفكستو كليجي سيبو مع سينجل مادر أسا كودا أدكودا إلا إدرا كبت بادي قالو حتى لا قرية دي كوتا قبرا قاديني أبايو إنا أدرا شاكدو حد حماتو والله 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 and then kala hasameeso aniga ma fahsanay hadhaada waxay ku wada hadlayaan soo ina markii aan diiday like sokor ba u baahan tahay inay ka wadaan ma u fahmin hadhaado laakiin inuu ka dhacsanay to kala noo wadaa amaltan anaga dhaqtarka keenina no ma fahmin ba hadhaado waxay ka dhacayaan ba mooyay kuma adkaysateen ma wana loogu saasta id mish lugay it's not ignorant of the law it's not an excuse aan waxa idin sheegaa aan gabadhan waxay u baahan tahay community-ga aan maxkamadeena markay tagto barito aan waa la charge kareyna charge-ga loo yeerina markaas ay leeyahay are you guilty or not all the counties no waa inay tiraaho keda kala tii community-gu waa inay ka mudaharaadaan arintaas hooyad oo maxaa la yiraahdo lawyer inta la qabto u yiraaho gabadhanuna maanay fahmin aan maxaa la yiraahdaa sokor iyo nan caana baabuurka u saarnaayo cuntada aan meeshii markii arurti laga qaadanayay u fahantay saas yaani aan micnihi waa discrimination oo kiiska dismissal oo dalbado waa marka taa horta in la gaarto ma aholaalo tomorrow ay ka bilaabanaysaa maxkamadeeda koobaad aan the first hearing you know the first court appearance tomorrow hadda yani lawyer haysana waad kaana sheekadu lawyer may waxa public defender oo maxkamaddu shaqeeya loo assign gareyna oo si duugaayo si aasaya ha bad hays difaacdo hadhaado like ani ma fahmin cunugta mid kalena eeda haasta eeda ku qor ya cunugta eeda haasta eeda ku qor ha waa inay u sheegtaa waa inay Somali community Brian call waa inay aadaa oo waxa joogta bahalkii yaani dadka Soomaalida ah lawyer inay ku xiran yihiin barriin lawyer ka markay maxkamada koora fadhiyeen bilaash iska ma ka qabanayaan bilaash wax maskuub abaayo waxay guriga geysaa dii la dhahay ayada waxay diideysaa balanta dhaafaysa ma faati laakiin waxay ahayd inuu ku xiran bay qabato inay banaan kula soo baxdo nambarkeeda xataa ma loose gareeyneysa markaas nambarkaada maya way qaadayaan ayna dhaqtarka geeynaayaan amal cunugtaadan qaado guriga geysto hadoon dhaqtarka ogow ma israad way sameeyaan taas oo bay wax barplan maya maya waxay ahayd baayada lambar la qaataa meesha benefit ka laga bixiyo lambarkaasi diideysa inuu baa dhaafamee inta ay soo wadato ay sokor siisato ama nacna ay siisato ee ila qulu qulu ila way ka dhacday already meesha dhaqtar un baa cadeeyso ma aan ila meel bilash mareekliska oo ma ka qabsanaayo